aaminsanahay in xisbiga qoomiya iyo wadada iyo ridda ay kawaaka saaranyihiin munaasabada isku nimid waa munaasabada soo dhaweynta xoreeyaha guud ee xisbiga qoomiya faysal nin dhalinyar ah xisbiga qoomiya dhalinyartii ku barbaartay ka mid a maantana hadduu guyeeriyaa fitatii wax ka badana laakiin ku barbaaray qoomiya runtii soo dhawo faysal munaasabada isku nimid waa munaasabada soo dhaweynta xoreeyaha guud ee xisbiga qoomiya faysal nin dhalinyar ah xisbiga qoomiya dhalinyartii ku barbaartay ka mid a maantana hadduu guyeeriyaa fitatii wax ka badana laakiin ku barbaaray qoomiya runtii soo dhawo faysal soo dhawo soo dhawo faysal wuu soo dhaweynaynaa waxa kale ku mahadnaqaynaa wasiirka munaasabada inoo qabtay wasiir cali isagana waxaan leenahay jasaakallahu khayr dhammaanba yani akhaarta qiimaha leh marta munaasabada timidna dhibaatada way mahadsan yihiin marka halkan oo kale la soo istaagay qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya maxaa tidhaahdaa munaasabada maxaa ka tidhaa wax badan uu yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay xaaladaha dalku marayo wax badan oo runtii inaa kaga yidhaahda mudan oo lagaleydi raggiiga horeeyanay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta waxaan se jeclahay anagu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xoreeyada guud ee xisbiga qoomiya oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabarka ah lafdhabarka ah dinanka u banaanaan uu xisbigu tegaya runtii kaalinta ciddii ku habboonay u tegayay ee ilaahayna uu u qadaray in faysal uu noqdo kusoo dhawo faysal kusoo dhawo xilka xogeeyaha guud xisbiga qoomiya kusoo dhawo mas-uuliyadda kusoo dhawo mas-uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakamkaba aada u qabatay si guud iyo si gaaraba waana kusoo dhaweynayna jasaakumullahu khayr aada iyo aada waad mahadsantihiin dhammaan xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgeliyaa inay nagu bixi doono waana xaalada la soo maray oo mana gutii doonta xiliyada doorshuu iska soo dhawaadaa foolka ay timaado way iska timaadaa runtii mawduuca runtii xadiisu saacana waa wadadaa siyaasigaa la furay in waqtigoodi taagan yahay lix bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qaranka ee jira oo waqtigoodii lixda bilood ay taagan tahay ooy furmeen oo shan iyo toban ur siyaasa soo baxeen oo shan iyo tobankaas soo baxay saddex xisbi iyo inta kale markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqo tartan kaa imanaya ayuu yani fiintu ay kasii ogeysaa waxaan aaminsanahay in xisbiga qoomiya iyo wadada iyo ridda ay kawaaka saaranyihiin sababtoo oo ah uu kadaa furmaya waa dadkoodii waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay markaa saddexda xisbi intay adkaystaan intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartanka inay si wanaagsan u galaan si saddexda xisbi qaar ee soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan qoomiya iyo wadada iyo cidba kawaaka saaranyihiin cidda dadkoodii la farayo ee la qoomayo ee wadadaasi ka farcanayaana waa isaga waa iyada cidda dadka sii dhaqaana nin sii baqay laga badiwey asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo soo dhawo faysal wuu soo dhaweynaynaa waxa kale ku mahadnaqaynaa wasiirka munaasabada inoo qabtay wasiir cali isagana waxaan leenahay jasaakallahu khayr dhammaanba yani akhaarta qiimaha leh marta munaasabada timidna dhibaatada way mahadsan yihiin marka halkan oo kale la soo istaagay qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya maxaa tidhaahdaa munaasabada maxaa ka tidhaa wax badan uu yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay xaaladaha dalku marayo wax badan oo runtii inaa kaga yidhaahda mudan oo laga leydi raggiiga horeeyanay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta waxaan se jeclahay anagu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xoreeyada guud ee xisbiga qoomiya oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabarka ah lafdhabarka ah dinanka u banaanaan uu xisbigu tegaya runtii kaalinta ciddii ku habboonay u tegayay ee ilaahayna uu u qadaray in faysal uu noqdo kusoo dhawo faysal kusoo dhawo xilka xogeeyaha guud xisbiga qoomiya kusoo dhawo mas-uuliyadda kusoo dhawo mas-uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakamkaba
أضو قواتي سيقود إيا سيقارة وقونك سولوينة جزاك الله خير أهل يا دول المهزنتين لما نحاول هذا الكسوية هنا وعمر جيد ما سيفضوط وانو نتقلي عيني نغرح دول وانا حاول هذا الصومعي وانو نتقلي دول تحليل دول شو بس كسو الرواية فوق هاي تماطو واسكا تماطا هنتي موضوع هنتي حديث ساعنا وقضنا سياسي يا رفعي الوقت قولي تاني هاي الحبلوة مهر حلقة باعيسو مدلة حلقة حزبية الغرب في الجنة ووقت قولي إحدى بلوة إتابة هاي ويفرمان وشان يتونه السياسة صباحا وشان يتونه صباحا يزد الحزبي هي انت كلمة هاي نوفو أي متقانا دقاقو تلتك هاي من هي أيوما يعني فيتو أي كسي كسي أوليسا وحن آمسانها إن حزب القضية يوضل يوضل أي كواب سعليين صغطوا هو وقضى ثم يوضل يوضل وضل في أحزاب السكوات في سنين وكان سنة حزب يبتل أدكيستان إنت أدكيستان إلا يوضي الروباء ترتكى أن يسيء ويحسن وقال سيسبب الحزب قال يا صباحي أي الصغوط يا عليك من مغضاء كل مية يوضل يوضل كواب سعليين عند غير مدين وفرعه إلا قوله إلا قوله كفر عملنا وإنسان وإنلا إذا لا تسير بقعنا نسير بقعي لقد يوري سلام عليكم ورحمة الله وبركاته كفرحي إهل كاقا سحبت هذا يقرابة ذاذا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سيات سفضو اللعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت